mareyaha wakaalada biyaha ee magaalada berbera injineer cabdiraxmaan cartan geedi ayaa ka hadlay cabasho biyo yaraana oo ka soo yeedhay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada berbera maalmihii u dambeeyey iyo cillada uu tilmaamay inay ku yimaadeen biyo soo saarka ceelasha ee faradeero oo uu sheegay in la xalliyey waxaanu tibaaxay in xaafadahaasi ay gaarsiiyeen biyaha biyo ku filan habeenkii xalay ahaa islamarkaana uu ku kalsoon yahay in biyuhu xilligan xagaaga ay ku filan yihiin magaalada berbera 900 mareyaha wakaalada biyaha ee berbera oo arrintaasi ka hadlayana hadaladiisii ka mid ahaa la yar maray xaafada xaafadaas waa xaafad dulcasheef la yidhaahaa xaafadaa dhibaatadeedu way iska taagantahay mar walba sababtu waa maxay taagay ku taallaa biyona hoosta yimaadaan marka dambe u noqdaan muxuu ahaa biyo waxaa istaana dhibaata ceelashii fara deero oo badi ahaantoodii raxmad la'aan ay u yaraaday biyihii ay ka yaraadeen all in all markan isku daro waxa weeyaan waanu xalinay mushkiladda xalayba way cabaysay xaafadii shalayto biyaha saddex ma wax lix bilood la ilaahay wax saddex bilood la ilaahay waxaasna ma jirin saddex maalmood bay xiriiraga biyo yar jirin xaafadaasuna duruufaha soo maray kariyoolay kaga soo dhaasan jirta xagga hoose maanta si waxay gaadheen guri kasta oo ku yaala burcasheekh inay biyo ugu jiraan waa markii ugu horreysay ee maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera uu cabashooyinkaasi ka hadlo ka soo yeedhay biyo yaraanta waxaanu xusay in qorshaha xagaagan ee wakaaladda biyaha ee magaalada berbera ay dib u dhac ku keeneen ceelal ay ku kordhiyeen fara deero waxa weeyaan qorshihii ceelashii ee qolada turkiga qodayeen ee aanu islaamin waa kaga baxaysaan dhibaatooyinka ayaa labadii ugu horreeyayba biyo laga waayay labadii dambena way socdaan oo ma qalabaysna imi xagga ceelasha shidaal la'aan maaha ishiin la'aan maaha farsamo la'aan maaha waa arrin ku xidhan dabeecadda ku xidhan dabeecadda ceelkii lixdanka ahaa ama qodnaa ee biyaysnaa maanta 14 baa la gudbiyey xisaabka maayarka taliyaha qaybta beedin kale maareeyaha dekedda afarta guddoomiye xaafadeed iyo wakaaladda madaxdeeda oo dhammina xogtaa way haysaa kariim siciid saalax telefishinka caalamiga ah ee on cable tv berbera